gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolkani awdal siyaasi maxamed aadan suldaan ayaa maanta mar uu warbaahinta boorama ugu warramayay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay isku beddelkii iyo magacaabidii uu madaxweyne muuse biixi cabdi ku sameeyey golihiisa wasiirada waxaana ku tilmaamay isku beddeladaasi in ay saameyn ku yeelatay gobolkani awdal oo keliya isla mar ahaantaasna uu madaxweynuhu abaaray boosas iyo kuraas gobolkani awdal uu gaar u lahaa maxamed aadan suldaan ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata mar uu ka hadlayay kursiga madaxweyne ku-xigeen ee shacabka gobolkani awdal ku leeyihiin dowladda soomaalilan uu ku tilmaamay kursigaasi mid u dhigma amase taagan booska kirishbayga booskaasi madaxweyne ku-xigeenka ayaa mararka ay doorashada timaado waxa uu sababaa in ay madaxa iska galaan shucuubta kala duwan ee gobolkani awdal maxamed ayaa waxa uu shacabka awdal ugu baaqay in ay keenaan 100,000 oo cod si ay u beddelaan kursiga uu maanta muuse biixi cabdi uu ku fadhiyo kaasi oo uu ku magacaabo ciddii uu doono si ay iyagu taa beddelkeeda ugu fadhiistaan kursigani madaxweynaha maxamed oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa ta koowaad madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wareegto laba cisho oo kala duwan buu sameeyey isku beddel iyo isku shaandhayn labadaa cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer awdal bay u socotay inuu boosaskii ay hayeen ee awalay lahaayeen waxbaa naga maqan waxbaa naga maqanay lahaayeen inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado ta koowaad in ka hadlaya madaxweyne waad mahadsan tahay kuraasta aad ka qaaday reer awdal waane iyo wax sheeg bau tahay kuku jeclaa kuku doortay iyo ku aan ku dooranba reer awdal wanaag iyo wax sheeg bay u tahay waa taataan kaaga mahadnaqaya ninkwaxaa la yidhi soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku siray baa la yidhi wax kuu sheeg waad mahadsan tahay madaxweyne taa talabaad in ka hadlayo guud ahaan shacabka reer somalilan meel kastoo joogaanba waa ay ka dharagsan yihiin dhibaatada xukuumaddani maanta leedahay hadday tahay abaalla-aan haddii ay tahay mataqaanaa nin baa beri xil tirinayo oday reerka oo guri nuur loodhan jiray baa wuxuu ku yidhi waar isaga teg meesha